waxaan leeyahay horta number one oo nuu soo qadimayaa madaxweynaha aan jecelahay ee dowladnimada keenay maxamed cabdillaahi farmaajo maaratay ayaan leenahay waxaan haysdhiibin kollaba haysku dhiibin nankaas waxa weeyaan ummad xora ayaad hogaaminaysaa oo soomaali la idhaahdo oo qab leh oo sankeedaan la taabanin ayaad hogaaminaysaa oo dowladnimada maanta u hamuunsan oo u jeelan oo maaratanay aad iyo aad ugu baahan inay madax banaanadaan iyad hogaaminaysa horta nimanka marnaba isku dhiibin waa inaana loo jixinjixin nimanka ka yimiday maaratanay gumaysiga cusub ee hadda xamar degay oo aan xalna ku tirinayo mafaatiganka afrika maljoog meesha kristanku uu ka degan yahay afrika ama soomaaliya maxalay noqotay ee looga taliyo maaratanay soomaaliya looga hanjabayahay marka waxaan leeyahay taas madaxweynaha iyo dadka soomaaliyeed dhammaantood waxaan ku dhiirinayaa inaanan qodobka ay ku dhiiradeen nimanka baarlamaanku ilaahay khayra siiye ee hogaaminaya ninka la dhaha maxamed mursale uu hogaaminayo ayaa waxaan leeyahay yaan la burburinin qodobkaasi waa qodob ididiilo u ah oo rajo u ah ummadda soomaaliyeed soomaaliya maxaa ka fiican in lagu dhaahdo waxa la diyaarinayaa ama sanad gudi ha noqoto ama laba ha noqoto ama saddex ha noqoto intee doonto ha noqotee waxa la diyaarinayaa oo lagu diyaarinaya inaad adigu gacantaada foodkaa ku dhibatood qofkaad jeceshahay doorarto ma wax ka wanaagsan baa jira anigu waxay la tahay ummadda soomaalidiyan la afduubin qabyaaladiyan lagu afduubin maaratan laaluush maaratay ay soo diraan wadamo cadow ihay soo direen yaan lagu laaluushin bal ninkan miskiinka imika jeneraalnimadiisii laga xayuubiyey an waxaa leha loo celiyaaban odhan lahaa ninkaa jeneraalnimadiisi wixiis oo dhan ugu qaldamae ha loo celiyaan odhan lahaa la iska caafiyo maxaa yeelay dee niman turkii ah ayaa lacag weyn tusay oo yidhi 2 milyan baan ku siinaynaa 2 milyan ayaan ku siinaynaa markaasuu maaratay dawaanigii ka maqlay idaacadaha inuu yidhi 50 kun bay keeneen oo keliya waxa weeyaan horta in uu ninka darajadaa lahoo kale ee u dhaartay waddan inuu janagnimo ku gaadhay waddan inuu u dhaartay inuu qabiilo hoos galo maanta oo shirk ofishaale oo xaafadan geli jiray ah aw maaratanay maanta difeys ka qodanayo waan ka argagaxay marka waxa weeyaan ummadani ha lagu soo celiyo sharafteedii saraakiishu ha noqdaan saraakiin sharaf leh oo ummad maaratay sidaan ku arkay dhallinyaro fiican oo dareyska maaratay gorgor iyo xidhnayd maaratanay haramacad xidhan oo lahayd aleedan anagu dareyska waxaan u qaadanay ummad soomaaliyeed baan u qaadanay qaran baan u qaadanay dowlad baan u qaadanay wadaniyad baan u qaadanay qabiil umaanaan qaadan lahayn raggaana waan dhegaystay ilaahay khayraas iyo kuwaana ninkana waxaan leeyahay la idhahdo maaratay sadaq john la leeyahay waa in laau toobadkee nin dhalinyaro aad tahay oo maaratanay waddankuna rajo fiican kulahaabaad tahay u soo noqo oo difaysadan iska baabii ciidankan halkaaga ka noqo dowladdaadan cafiso weydiiso soomaali maanta ididiilada dowladdii aada soo saarteen farmaajoy dowladda aada soo saarteen tooshkii aan sheegi jiray aad dibadda u soo saartay maanta baarlamaankana waa kaa ku taageeray inaad food la gaadhsiiyo qof iyo codkiisa ah la gaadhsiiyo taasi waxaan kusoo gebagabaynayaa oon leeyahay farmaajo iyo baarlamaanka uu hogaaminayo maaratay ninka la idhaahdo mursal iyo mudda iyo hogaaminayaan waa inay ku adkaystaan qaraarkooda soomaaliya ay ugu gargaareen ay ugu gurmadeen kolkii nimankii maaratay kenya iyo imaaraadku wateen markay waxba ka socon waayeen 8 bilood markay ka socon waayeen waa idinkaa waddankii u gurmaday ha duminina ee gaalada sanka ku dhifta.